ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhaawacmay isku horimaad maanta ku dhaxmaray ciidamada booliska iyo dad shicib ah oo ku dhaqan deegaanka gargaare ee ka tirsan degmada lagu haya. Isku horimaadkan ayaa waxa sababay kadib markii raashin loogu talagalay dadka degan deegaankaasi ay dad gaar ah ay ku xareysteen bakhaaro. Dhacdadani ayaa waxaan wax ka weydiinay xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada lagu haya oo isagu hadda ku sugan magaalada Boorama ayaa sheegay in ay 3 ruux ku dhaawacmeen isku horimaadkani ka dhacay deegaanka gargaare. Xildhibaanka oo arintaas ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay kaasoo waxa weyn maxay ahayd ay saaka ay ka dhaceen war aad iyo aad u xun oo qiimo daran oo ku dul dhacay dadkii ay ku dhacday duufaantii sagar ay saameysay ay guryahoogii baabiisay ay qaraabadoodii baabiisay ay xoolahoogii qaaday ee bacadka fadhiya oo gaajoonaya ayaaba saaka aruurtii waxa ku abaristay xabad iyo mataqaanaaye gulf maxay ahayd ciidamada ayaa ku waabariistay taasoo horkacayo guddoomiyaha degmada Lugaya ee golaha deegaanka. Runtii waxa weeye arrinkaas waxaa sababay oo sabab u ah sida uu mataqaanaa u salaansanayo raashimo dhalinyaro raashimo boobtay jireen. Ciidamadu waxay fureen rasaas fara badan dadku ina way isbuuratay oo isbuurashadiiba ku dhaawacantay. In ciidamada ayaa ula la dhacday oo waxa weeye mataqaana aad iyo aad u uleysay saabay ku dhaawacmeen 3 dumar oo dhaawacan 5 inan oo la xiray oo waxa weeye jirdil fara badan lagu sameeyay ayaa la soo sheegaya oo aad iyo aad mataqaana qaareysa ka dhig ka wadaan sawdayaashu isoo sheegay rutii aniga ciidamada amnigana ma jeclin inay waxa weeye dib soo gaadho da waxa la noo soo sheegayaa inay taliyihii watay iyo hal askari ayagana uu dhaawac ka soo gaaray halka. Kulli waxaanu leenahay waanu mataqaanaaye waa arrin si qalad inay ugu dhacday dadkiiniiba inay naga timid ayagana waxaanu u duceynaynaa inshaallah inayna halkaas wax dhibaato ayna ka soo gaarin. Sadaa niman ganacsada ayaaba waxa uu maayirku ku wareejiyay raashimada oo furayaashooda inay hayaan. Kuwaas waxay isticmaaleen oo isticmaaleen dadkii inay rasaaseeyaan oo xabad ku ridaan. Waxa iyagu markaa ay runtii ay boolis yihiin. Dadkii waxay markaa bilaabeen inay meeshii booban. Dhinaca kale xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu maayarka degmada lagu haya ku eedeeyay inuu ka dambeeyey dhacdadani maanta ka dhacday deegaanka Gargaara isagoona sheegay in subaxnimadii hore saaka uu dadka shicibka ay ku dhaqan deegaankaasi u dalbaday ciidamo. Waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka oo mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay bacdiinna uu isagu uu ciidan u hoggaamiyo uu saaka ku waabariisto dadkii qaraabadooda iyo wax weyn maxay ahayd weli meydkii qaraabadoodu u maqan yahay ayaaba waxa uu saaka ku waabariisiyey guddoomiyaha degmada lagu haya in uu ugu bedelo rasaas halkuu uga mataqaanaa qaylo dhaanta uga sii wadi lahaa uu meel walba ula hadli lahaa. Runtii waxa weeye waa aad arrin aad iyo aad looga xumaado isagana odhan mayna waxa weyn maxay ahayd oo dee meel buu ka dhacay arrintaas waa hoos martaan leena. Sidaa daraaddeed waxaan baaq dheer iyo ku gaanba u dirayaa in la soo gaadho magaalada Gargaara lala soo gaadho dadka jiifa caawimaad mataqaanaaye wixii la heli karo loo soo dedejiyo lagana joojiyo oo si dhaqso ah looga joojiyo tacadiga iyo waxaa ku socda. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.